بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوالة جنل كينا قعم فوراً يا قلب السافية وإذن سو دوين آي سومالي وين وان إذن سلام آي ميلو جوكتان مالي ونكسر nasxaabay intaan ugu galin ee barnaamijkeena. Hadii aad ku cusub tahay ee tahay markii ugu horeysay aad arkaysid muqaalkan amba channelkayga, fadlan subscribe dhe. Hadii aad na fiirsanaysay aad nala joogtid, like tahanaga iloobin. Ra'yigaaga iyo wixii tala iyo tusaale aad qabtid waa noo muhiim, fadlan hoos noqreeb. Mawduuceenu wuxuu yahay maanta nolosha guriga ee lamaana dadka isqaba, ayuu qaas u yahay rag iyo haweenba. Nolosha guriga sideedaba waa shirkad, waa shirkad ay wax isku darsadeen, waa laba qofood ay yihiin aasaasayaasha shirkaddu, wiilkii iyo gabadhii iskuursaday ay yihiin. Waa labada qofood ee shirkadda aasaasay. Haddii qofba qofka kaleente ee aanu ixtiraamaynin, qofba qofka kaleente aanu kasoo bixaynin hooshii amba shirkadda waajib ay leedahay, soo ma haddii aanu kasoo bixaynin shirkaddaas inay baabaado ayay u dhowdahay ama way baabeysaa ugu dambeyntii. Shirkad oo kaleente waa guurka, waa tusaale qurux badan. Shirkada hadii maxay shaqaalihii wax isku darsaday, uu qofna maxay ku dadaalayo shirkada iyo horumarinteeda iyo adkeenteeda, oo qofka kaleentana oo maxay oo carless u kiyahay oo duminaayo uu baabinaayo uu cagjiid uu yahay, qofki daalaayay oo shirkada maxay awoodeeda waday, wuxuu bilaabayaa isaga inuu maxay raadiyo shirkad kaleente, qof kale uula shirkoowo inuu raadiyo, amba wiil ha ahaado amba gabadh ha ahaato. Nolosha gurigana sidaas oo kaleenta waay. Inkastoo aasaaska uu yahay jaceyl iyo naxariis iyo isku dulqaad, haddana lama inkiri karo qof walba in uu leeyahay waajib saaran uu Ilaahay saaray. Waajibkaas haddii qofba qofka kale uu kasoo bixi waayo, oo guurkaas ay u badan tahay inuu baabo. Marka gabaray waa taqaanaa waajibkaaga, adigana wiilow waa taqaanaa waajibkaaga. Inkastoo dadka maxay ahaatee isjecel isma xisaabiyaan, laakiin bini aadanka waxaa awood uu leeyahay. Qof walba awood wax ku qaada ayuu leeyahay. Qofka aad jeceshahay si walba aad u jeceshahay, markii aad gudubkiisa u bato, markii ay badato kala daadnaashadiisa ay badato, waxaa waaye dulqaadka waa dhammaanayaa. Meeqaa dad isjeclaa, meeqaa 20 sano guri soo dhisan ay baabeen, 10 sano guri soo dhisan ay baabeen. Si walba jeceylka haddii aad rabto inuu waaro jeceylkiina ama gurigiina uu ahaado guri qurux badan, waa inaad maalin walba ay ahaataa noloshiin nolol cusub, maalin walba labada dhinac inaad ka dadaashiin. Wiilkiina uu dadaalo, gabadhiina ay dadaal sameyso si gurigaas ugu badbaado burbur, amba shirkadaas ay ugu badbaado inay burburto ama ay baabaado. Marka saddex shay oo waxaa jira gabadha aysan wiilka ku aqbali karin, xaaska amba haweeneeda qabo ninkeeda, si walbo waxaa jirta saddex shay aysan ugu dulqaadan karin, ayna ku samri karin, oo wax dabiici ay tahay. Tan guud ahaan horta aan ka hadlayo, qof walbo ninka iyo naagta isqaba door ayuu nolosha ku leeyahay. Gurigan qof walba qof ayaa waxbuu mas-uul ka yahay. Wax qof walba haddii mas-uuliyaddiis uu gabo, gurigaas waa u dhammaatay. Adiga haddii aad tahay gabar la qabo, macnihii maa inaad mas-uuliyaddii ninkaaga itaad adiga aad isku qaadid, waayo awood ayaad leedahay. Energigaaga waxa waaye waa kooban yahay, ma awoodid. Qof walba waxa waaye ma awoodid. Wiilkan saasoo kaleento waay. Maanta haddii aad tiraahd banaanka kasoo shaqaynaya, gurigiin hooshiyan qabanaya, gurigaaseti waa baaba'aya, ugu dambeyntii waa baaba'aya. Qofka ma awoodo, soo ma? Qofka banaanka markuu kasoo shaqeeyo, gurigiisa waa inuu ahaadaa meel uu ku nasto, uu raaxo uu ku dareemo. Gabadhan saasoo kaleenta haddii ay noqoto ninkii, haddii ay noqoto haweeneydii, ma awoodi karto. Ilaa intee ayay awoodi kartaa? Marka ha qaadin, marka ugu horeysan ha qaadin mas-uuliyad aantaada ahayn. Tii lagu saaray sida saxda ugu soo gudo, adiga mas-uuliyadda ku saaran taas kasoo gudo. Haddii lis caawiyo mararka qaar wax problem ma laha, waa lis caawin karaa. Haddii duruuf ay imaato dhib ma lahan haddii aad soo shaqaysid, oo maxay ahayd haddii aad awooddeeda aad leedahay. Laakiin ilaa iyo intee ayaad awooddaa inaad banaankiina aad kasoo shaqaysid, gurigiina aad kasoo shaqaysid. Markii duruuf ay imaato waa in maxay ahayd dhinacii kaleente uu kula fahmaa oo ku caawiyaa. Sidaas si lamid ah isagana maxay ahayd wiilkii ay fahantaa, haweeneydiisa ay fahantaa. Marka saddex shay oo waxaa jira haweeneyda aysan ninkeeda marnaba ku ogolaan karin gurigaasna uu baaba'ay, ugu dambeyntii bakhiilnimada koowa, nin bakhiil ah xaaskiisa ilaa intee ayay isla jiri karaan. Waxyaabaha habeenka ay ku nacaan waa ragga bakhiilnimada. Bakhiilnimada ma qurux badna. Marka bakhiilnimadan koowaad waaye,
tan labaad waxa waa khiyaanada qof khiyaano ah oo qiyaameeyay oo sameeyay khiyaano weyn. khiyaano ma fiican, ha yaraato ha weynaato wax qurux badan maahan. laakiin haweeneyda si nabo ma ku ogolaato seegeeda haddii uu qaa'in uu yahay gurigaaseed. ugu dambeyntii waxaa lagu kala tagaya, guri burburaa ayuu noqonaya. khiyaanada ma ogolaanayso gabadha marna. wiilkan sidoo kale qof khiyaan ogolaanaysa malahan, diiniyanna ma qurux badan. qofka qaa'inka ahna waxaa waaye markuu khiyaano sameeyo ilaahay ayuu qiyaamay, ilaahay ayuu qiyaameynaya. soomaa ka hor intuusan adiga ku qiyaanin ilaahay ayuu qiyaanay, oo ilaahay mas-uuliyaddii saaray, waajibkii saaray ayuu qiyaanay. soomaa ilaahay kula xisaabtamay ka hor intaadan adiga kula xisaabtamin. marka ninka qaa'inka ah gabadha ayadana ma ogolaanaysa, mana jeclo. sidaas si lamid ah beenta, qof been badan rag iyo dumarba qofna ma ogolaanayso ma. laakiin waxaa waaye beenta, beenta si walba ee cudurdaar malaha. mararka qaar dadka beenta waxay sameeyaan ee cudurdaar, laakiin aniga beenta marnaba cudurdaar malahan. runta wax ka qurxo badan malahan. qof runlow waa la jecelyahay. runta oo qaraar ayaa ka wanaagsan ee been. run ku dilaysa ayaa waxay ka wanaagsan tahay boqol jeer been adiga ku badbaadinaysa. weligaa been ha sheegin. xaaraan waa soomaa beenta ma qurux badna. saddexdaas shay gabadha ninkeeda ma ogolaan karto. sidoo kaleenta beenta ayadana sasoo gabadhana sidoo kaleenta inay beenley ahaato ma qurux badna. diiniyana ma qurux badna, nolosha caadigana ma ku qurux badna. tan kaleenta oo wiilka oo gabadha ku nacaayo, gabdhaha caajiska badan leh, gabdhaho caajiska joojiya caajis. waxaa jira mararka qaar haweeneyda amba gabadha way caajisa imaan karo. mararka qaar qof xanuunsanaad noqon kartaa. in laysku turo waaye aasaaskii waa soomaaha naxariistii ilaahay dhexdeena uu dhigay waay oo ilaahay uu dhigay waaye jeceelkii ilaahay dhigay dhexdeena in laysku turo waaye. mararka qaar waxaa imaanayso caajis, qofku way xanuunsanaysaa, dhib malahan. uura imaan kara gabdha markay uur yeelato waxaa culeysay noqonaysaa, markay walaac noqoto way xanuunsanaysaa. laysku turo waa soomaaha, caadi waay taas. laakiin waxaa jira haween subaxii markuu seegeeda baxay way hurdeysaa, quraac iska dhaaf inay u diyaarisa, dharkiisa asagaa wuxuu wataa, feeradiisa asaa feereysanaya, waa baxaya. meeluu ku baxay mataqaano, duhurkii u imaanaya ayada waa jiiftaa weli. gurigaas ma dhisnaanaya in runta laysku sheegaa fiican soo maa. marka jirjileec, hurdo badan, caajisley, qof ku rabta malahan. goormee guri nadiifinay ma malahan, awooddaas malahan. ayada dhan aaday u jilcan tahay, ragga ma rabo. ma aha rag inaad ku raaligelinaysid, laakiin adi noloshaada bani aadan ahaan ma ku qurux badna. irsaaqada raada shimbiraha aroortii way toosaan soo maha. adigana toos subaxi toos, ha qaalifin qawaaniinka oo ilaahay uu dejiyey, nolosha uu dejiyey. adiga ha kasoo horjeesan oo adhiin maalintii aan jiifa haweenkii aa soo jeeda. haweenkiina waxaa waa caajis iyo wax aan waxba ku tareyn ayay kusoo jeedaan inta badan. gabdhaha noocaas oo kaleenta way jiraan. marka gurigaaga ma qurux badnaanaayo, mana dhisnaanaayo runta haddii laga hadlaayo. arka jooji gabaray, hadda caajis tahay caajiska iska jooji. hana u joojinin ninkan ha u jeclaado, aasaaska ha ka dhigan, ka dhiga aasaaska. aniga nafteeda ayaan waxaa rabaa inaan ahaado qof firfircoon. markaas asaa ku jeclaanaya maho, danahaaga kaceysaa, ninkaagana waa kaaga raali noqonaya soo maaha. laakiin aasaaskii adi naftadaada ayaa usameyneysaa. marka hurdada ka kacso wixii gabdhaha, hurdada jecel. salaa subaxdadaan dukannaa jirto, ilaahay xaqa allah idin tusiyo. markaa ma qurux badna. tan kaleenta uusan ninkaaga uusan kuu jeclaanaynin waxaa ka mid ah xaqaaga ood ka aamustid. xaq haddii aad ka aamusaysid mar walba waa kugu xadgudbaayaa. xaaladaa iska dhaaf, waxba ma dhihi karo odageyga, waxba ma dhihi karo keyga, waa wax ma dhihi karo, iska dhaaf. qalad kaluu sameynaya, maxaa suubiyaahay ani, maxaa saan waay ninkaan isbedelaya, maya. qaladkaaga aad ka aamusaysid waxay kuu keenaysaa inaad noqotid qof uusan ixtiraamaynin. qaladka yar, qalad kaloo yaraa ku xiga, qalad kaloo yaraa ku xiga. beri waxa waaye qalad weyn xataa wuu sameynaa, wuxuu u sameynaa, wuxuu ogyahay falcelintaada ilaa intay falcelinay. falcelin malahan tii qaboobeed, qaboob jileec badan ma ku jeclaanaayo. qadarinta aada leedahay ma ku siinaayo, waa haddaadan adiga isqadarin asaga ma ku qadarinaayo. marka xaqaaga ood ka aamusid. waxyaabaha dumarka lagu liido oo ragga ku liidaan ayay kamid tahay. waan arkaysaa gabdha qurux badan, maasha allah tabaarakallah, oo malaa'ig ah, malaa'ig degan guryahooda, nadiif, qaboob, qurux badan. haddana ninkii uusan ixtiraameynin oo qalad maalinba wuxuu sameynaa qalad, qaladkii kasii weyn ayuu sameynaa, qaladkii kasii weyn ayuu sameynaya. tan kaleenta uusan ninkaaga kugu jeclaanayn maxaa kamid ah haweenka carabka dheer, qaylisooy,
qaylad badan qofna ma rabto, ma guriga buuq badan, guriga buuq badan waxa waaye ma fiicno. Guriga way degan yihiin maasha allah tabaarakallah, malaa'igta ilaahay ayaa kusoo degtay, guriga buuqayo maalin walba fidnada ay ka taagan tahayn waxa waaye guri qurux badan maaha. Haweeneeda carabka dheer ninkaaga ma ku jeclaanayo, ma ahan aasaaska horta ninkaaga inuu kugu jeclaado, laakiin adiga maxaa tahay dumaraa tahay soo, dumarkii maxaad ragga kaga duwan tahay, edabtii, akhlaaqdii, deganaantii, aabay yacni dumarnimadaadii aada meel ugu dhaceysa adiga naftarkaaga. Markaad maanta odhan aad carabka dheer yahay, carabkaaga oo dheer yahay, afkaaga wax kasta uu kasoo baxaayo, oo ninkaaga aadan ixtiraameynin, aabay dumarnimadii, quruxdii dumarnimadii aabay. Raggi rag waa, adigana dumaraa tahay, markaa waxaa gabtay kaalintaadii oo dumarnimo ayaad gabtay, quruxdaadii oo dumarnimo ayaad meel ugu dhacday. Dumarka waxaa waa inay ragga ka deganaadaan dabeecad ahaan, inay ka xishood badnaadaan. Gabadha qaylad badan ma xishoota waa soo ma, ma xishooneyso. Marka qof aan xishooneynin, qof buuqaayo haddii wax yar uu dhaco, carabkiisa uu dheer yahay, ninkaaga ku ixtiraamaayo, mana ku jeclaanayo, bedelkaagu raadsanayo qasab waay. Muhiimadda ma aha adi ninkaaga keliya inaad ku raaligelisid, laakiin adiga akhlaaqdaadii, yacni akhlaaqdaadii aaway, quruxdaadii aaway. Hadafka ma ahan inuu horta ninkaaga kaa raali ahaado ee qurux waayo, hadduu asaga nin wanaagsan uu yahay, waajibkiisa uu kasoo gudanayo, uu gudanayo, wax ku jaban malah inaad raali gelisid wax qurux badan waayo. Laakiin aasaaskii aniga haweenaan ahay, ragga maxaan ugu duwanahay aniga, ragga waxaan ugu duwanahay inaan aniga quruxdeeda aan ka shaqeeyo, inaan aniga deganaan aan ahaado, inaan si qurux badan aan u hadlo, inaan carabkayga uusan dheeraanin, oo maxay ahaatay wax walba afkayga aan kasoo bixinin. Marka wixii oo dhan adiga aada gabeysaan. Marka haddii aad rabtid in maxay ahaatay ixtiraam gurigiina uu noqdo wiil iyo gabarba, qofba qofka kaleenta ha wanaajiyo, qofba qofka kaleenta mas-uuliyaddiisa kasoo baxo. Laakiin markay dhahdo ninkii waa baxaa, aniga banaankan kasoo shaqeynaya, gurigu imaanaya, quraacu karinaya, qadu karinaya, kuwa waxaa la leeyahay cunuga xafaayadda kasoo fur. Nin hadda banaanka imaaday se adi gurigaa joogtaa waay, shaqadaada maxay tahay adi? Indhahaygan kusoo arkay wax ceebahin waay, soomaha ma qurux badna, waxaa waa isgabta, waa isgabto iyo isgabay, waa isagana waa isgabay, soomaha ninka waa isgabay. Markuu waajibkiisa guriga uu gudanaynin, waa nin isgabay. Aydan gabadha saasoo kaleenta waa uusan gudanaynin kii banaanka, uusan masruuf keenaynin, uusan mushahar u baxeyni subaxii inuu soo shaqeeyo, isgabo waa soomaa, oo ka sugaaya haweenkiisa, wax haweeneediisa ayuu ka sugaaya masruuf inay siiso. Wax qurux badan maahan ragnimadaad aawe, ragnimadaad ayaa meel ugu dhacday. Laakiin waxaa waaye waqtigan, waqtigii karaamada la ilaalinaye, qofkii rabo karaamadiisa waqti walba hala joog waa ilaalin karaa. Laakiin inta badan dadkii waxaa arkeysaa wax cajiib ah oo karaamadooda oo ay duraayaan, haweenka qayliyo, deriska xataa way dhibaatay ku qabaan, gurigan waa laga buuqaa, carabkeediya dheer, deriska xataa dhibay kugu qabaan. Marka ma qurux badna haddii aad rabtid gurigaaga inuu noqdo guri qurux badan, waajibkaaga oo guriga kasoo bax, kow ixtiraam, ixtiraam inuu aasaaska guriga uu ahaado waay, nin iyo naag qof walba inuu ixtiraam waa qofka kaleenta. Haddii ixtiraamkii laga tago waxa waaye gurigi ma qurux badnaanaay, xadgudub hadduu ninkaaga kugu xadgudbo gabaray ha ka yeelin, ha u ogolaana inuu kugu soo xadgudbo, ha ka yeelin. Xadgudub mayaad dheesaa jooji, waayo maalin walba hadduu kugu soo xadgudbo, maalinta kale waxaa imaaneysa isagoo ku garaacaya inaad aragtid, waayo shalayaad u ogolaatay, tartiib tartiibu usoo siqaaya, ha u ogolaana. Qayladana jooji, qaylo iyo carab dheer iyo caajiska badanna jooji, caajiska badan caafimaadkaaga xataa ma qurux badan. Aniga subaxii maxaan usoo kacaaya in aniga aan nafsadeeda caafimaadkeeda aan ka shaqeeyo, inaan noqdo qof qurux badan, nolosha inaan qaanuunka oo ilaahay u dejiyey, sharciyada ilaahay u dejiyey inaan ku socdo, oo subaxii aan soo kaco, oo habeenkii aan seexdo, ilaahay sharciga u dejiyey waa, ma aha khilaafin adiga. Marka quruxdaada dhumaysataa markaad habeenkii aad tahay qof soo jeedid, maalintii aad hurdeysid quruxdaada way dhumaysaa. Maanta o dhan waa dhafaree, habeenkii o dhan waa dhafareysaa, caajis dhaqdhaqaaq ma lihid, maxaa imaanaya miisaan badan inuu ku fuulo, meeshaas maxaa imaanaya in cuduro ay kugu soo dugaalaana imaanaya. Marka qof inaad u daneynaysid oo keliya ma ahan adaa danaysanaya, haday dantaada kuu tahay inaad subaxii aad soo kacdi, gabadha gaarida eh maasha allah tii subaxii soo toosta waay, caruurteeda haddii caruur ay leedahay maasha allah, hadday laheen gurigeeda iyo nidaamkeeda iyo jadwalkeeda uu degsan yahay, nadiif uu yahay waay, maasha allah tabaarakallah. Marka
warjeenaa fiidiyoga inuu dhiirigelin idin yahay kulligiina saad u dhantihiin rag iyo dumarba waanad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga aad siiseen. Videoga video xigintan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.